ugu diyaar ku soo dhawaada calaamsida media fadlan haddii anagu cusub tahay subscribe saaru gambeel furo daawo wararkii ugu dambeeyay ururka al-shabaab ayaa khasaaro xoogan la gaarsiiyay isla markaasina laba weerar oo isdaba joog ah lagu kala qaaday deegaanada ay aada ugu badan yihiin si kastaba ha ahaatee qeyb saraakiil sarsare lagu dilay 8 qofood halka kalena 20 qofood lagu dilay oo horjoogayaasha shabaabka ugu sarsareeyay ayaa waxay soo baxayaan guulo waaweyn ay ka gaareen ciidanka qalabka sida ee ummadda soomaaliyeed waa ciidanka xoogga dalka federaalka soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaaray kadib markii saraakiil sarsare oo aada u xoogan oo aada caan uga ah deegaanada qaarkood ay halkaasi duqeyn xoogan ku dileen haddaba laba warbixin oo xasaasi ayaa laga kala soo sheegay waa laba weerar oo laba dhinac kala dhacay 8 horjooga al-shabaab ahaa ayaa goob qura lagu wada dilay isla markaasina dukum daakum laga dhigay kuwaasi oo aada u dhibay jiray shacabka deegaanada ay ka maamuli jireen war saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya ayaa loogu hadlay duqeyn cusub oo xalay diyaaradaha dagaalka maraykanka ay ka fuliyeen deegaanada mubaarak oo ka tirsan gobolka shabeellaha hoose isla markaasina 8 saraakiil sarsare oo al-shabaab ay halkaasi meel lagu wada dilay qoraal oo ay shaacisay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi dhanka cirka ahi ay isku kaashadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee soomaaliya ciidamada maraykanka ee marka taliskooda lasoo gaabay loo yaqaano africom isla markaasina xasuuq ba-an ku hayo taliska al-shabaab isla markaasina meel kasta ay ku jiraan duqeynaya sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa xaqiijisay in weerarkaasi soo dhacay 5-tii bishan lagu dilay ilaa 8 ka tirsan kooxda al-shabaab sida ay hadalka u dhigeen waa wasaaradda warfaafinta ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada maraykanka ee africom ayaa duqeyn xalay ka sameeyay deegaanada mubaarak ee gobolka shabeellaha hoose oo ku dilay 8 horjooga ka tirsan kooxda argagixisada al-shabaab ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dhanka kale ma jirto ilaa ayaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda al-shabaab oo ku aadan duqeyntaasi xooggan ee lala dhacay isla markaasina 8-daasi madax hal meel qura lagu wada dilay maraykanka ayaa sanadkan 2020-ka kordhiyey howlgallada uu ka fuliyo soomaaliya gaar ahaan duqeymaha ka dhanka ah dagaalyahanada ururka al-shabaab isla markaasina aada u xoojiyey si kastaba ha ahaatee waa muhiim ama waa guul weyn ayay u tahay in shabaabka cadowga ummadda soomaaliyeed gebi ahaanba lagu soo ciribtiro dalka soomaaliya laga ciribtiro isla howlgal kale ayaa soo baxaya howlgal lagu dilay 20 ka tirsan argagixisada al-shabaab oo ka dhacay shabeellada hoose iyo qaarkood wararkii ugu dambeeyey oo kasoo baxaya howlgalla ciidamada xoogga dalka soomaaliya ay ka sameeyeen tuulooyinka buula urunji ee malable siigaale iyo busley oo hoos yimaada deegaanada janaale gobolka shabeellada hoose ayaa ku qaarijiyeen 12 maleeshiyaad ka tirsan argagixisada al-shabaab kuwaas oo ku dhumaalaysanaya deegaanadaasi iyo 8 kale lagu daray isla markaasina 20 ayay noqonayaan howlgalka ayaa yimid kadib markii ciidanka ay ka warheleen in maleeshiyaadkaasi argagixisada ku dhumaalaysanayaan beero dad shacabi ay leeyihiin oo ku yaala deegaanadaasi isla markaasina markii la ogaaday halkaasi juf looga dhigay madaxda howlgalka ururka 84aad ee xoogga dalka laba xidigle saciid xuseen ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay maleeshiyaadka argagixisada inay khaarijiyeen ay goob ay ku wada joogaan isla markaasina ay ku xoogan yihiin isla markaasina ay soo bandhigayaan cadeymo muujinaya khasaaraha rasmiga ee gaarsiiya isla markaasina 12 sarkaal ay maydkooda soo bandhigi doonaan laba xidigle saciid xuseen ayaa intaasi ku daray in deegaanka janaale iyo duulooyinka hoos yimaada ciidanka ay habeen iyo maalin howlgallo ka sameeyaan si ay uga hortagaan dhagarta ay maleegayaan ururka al-shabaab isla markaasina u doonayaan ummadda soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee africom iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa iskaashanaya isla markaasina jaqaha ugu galaya xilli habeen ah meel kasta ay ku arkaan ayagoona lala eegsanayo duqeymo aada u xoogan maadaama ururka al-shabaab ee shabeellooyinka aada ugu xoogan yihiin duqeyn cirka ah iyo ifintiri dhulka isla markaasina aada loogu dhammaynayo si kastaba ahaatee ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaaray inay gebi ahaanba saraakiishaasi labadii maalmood ugu dambeysay ay ka dilaan 20 sarkaal oo aada u sarsara oo ka tirsan ururka al-shabaab isla markaasina shacabka dhibaato xoogan ku hayay dhinaca kale duqa muqdisho iyo guddiga diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka oo kulmay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed finish iyo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maxamed cabdulaahi tuulax ayaa waxa ay la kulmeen gudoomiyaha guddiga wadajirka ah ee diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaran ee soo socda isla markaasina la doonaya lagu dhaqmo waxaa kulan muhiim ah la qaadanay gudoonka guddiga wadajirka ah ee diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka waxaana ka wada hadalnay muhiimadda ay leedahay in la dedejiyo dhammaystirka xeerka sharciga doorashooyinka iyo dalka uu ku dhaco doorasho qof iyo cod ah ayuu yidhi gudoomiye cumar finish oo la hadlay warbaahinta
dhinaca kale guddoomiye ku xigeenka dhinaca amniga maxamed cabdulaahi tuule ayaa la kulmay guddoonka guddiga wadajirka ah ee diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowra isla markaasina ugu weyn tahay doorashooyinka. Si lamid ah guddoomiye tuule ayaa sheegay in guddiga ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in la dedejiyo dhammaystirka xeerka sharciga doorashooyinka qaranka iyo in dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah oo ay madax oo waxaa layidhi doorasho qof iyo cod ah oo ay u madax bannaan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed si loo gaaro hadafka la higsanayo ayaa layidhi. Si kastaba ahaatee, guddigani ayaa iminka looga fadhiyaa inay gebi ahaanba soo dhammaystiraan shuruucdan isla markaasina dalka ay soo sheegaan doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacayso inay ka dhacaynin. Dadka qaar ayaa hore u sheegay inay doorasho qof iyo cod ay dhacayso, laakiin sharcigani ayuu ku xiran yahay mar haddii sharcigani la dhammaystiro dalka waxa uu noqonayaa doorasho qof iyo cod ah, qof kastoo Soomaaliyeed oo ku nool ama xur ah ama meel ay dowladda Soomaaliya ka talisa uu joogo waa uu coday doonaa. Si kastaba ahaatee, arrintani ayaa iminka kusoo aadaysa xilli guddiga doorashooyinka qaran maalin dhaweyd albaabada loo xiray. Dhinaca kale, Dr. Fuja oo ka hadlay war laga faafiyey oo la xiriira 63 qof oo loo aasay cudurka caabuqa 19 magaalada Muqdisho, guddoomiyaha guddiga dhakhaatiirta ee loo xil saaray wacyigelinta cudurka caabuqa 19 ee Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Fuje, ayaa faahfaahin ka bixiyey hadal la sheegay in laga soo xigtay oo ku saabsan xaaladda cudurka caabuqa 19 ee magaalada Muqdisho. Dr. Fuja waraysi siiyey idaacadda V O A ayaa sheegay inuu soo gaaray warar ku saabsan dad tiro badan oo waqti isku dhow dhintay, kuwaas oo loogu shakiyey inay u dhinteen cudurka caabuqa 19, sidaa daraaddeedna ay bilaabeen inay hubiyaan arrintaasi maadaama uu waajib ka saaran yahay. Aniga haddaan nahay, wuri dhakhaatiirta cudurka faafa ee xan kasta oo na soo gaarta, waxaan waajib nagu ah wiri inaan baaritaan ku sameyno, sababtoo ah haddii ay dhab noqoto waa halis, ayuu yidhi Dr. Fuje. Dr. Fuje ayaa sheegay in warkaasi uu ahaa mid u dhexeeya dhakhaatiirta, isla markaasina wuxuu xusay inuusan ahayn war looga talagalay saxaafadda, ayna qalad ahayd in la faafiyo. Dr. Fuja ayaa sheegay in markii warkan la soo gaarsiiyey ay isku gudbiyeen dhakhaatiirta maadaama ay halis tahay in warkaasi la dhaleysado, sidaasna ay saaka baaritaan ku sameeyeen qubaraha barakaad oo loo hubiyo dadkii saacado gudahood lagu aasay halkaasi iyo sababta ay u dhinteen. Wuxuu sheegay in ugu dambeyntii ogaadeen in warkaasi uu yahay mid been abuura, isla markaasina aysan dadkaasi u dhiman cudurka sida weyn ugu faafa caabuqa 19 ee adduunka dhan halakeeyey, isla markaasina magaalada Muqdisho ama Soomaaliya uu ku yar yahay. Ugu dambeyntii, dhaktarka ayaa raalligelin siiyey maamulka qabuuraha Barakaad, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu cafiyey cid kasta oo faafisay codka markii hore duudsiisay oo ay tiri waxay qarinayaan dhakhaatiirtaasi dad badan oo 63 qof oo cudurka caabuqa ugu dhintay. Hadalka kasoo yeeray Dr. Fuja ayaa kusoo aadaya xilli baraha bulshada lagu faafiyey cod uu ku sheegay in 64 god laga qoday saacado gudahooda qabuuraha cusub ee Barakaad ayna dhici karto inuu yahay cudurka caabuqa 19. Dhankiisa, Cabdirasaaq Axmed Yuusuf oo ah maamulaha wasaaradda caafimaadka u qaabilsan caabuqa 19, ahna madaxa tayada daawooyinka oo isna la hadlay idaacadda Goobjoog, ayaa sheegay in saraakiil caafimaad ah oo ka socda wasaaradda caafimaadka ay booqdeen qubuuraha Barakaad, kuwa Jaziira, iyo xataa qubuuraha 13 kilomitir ee duleedka Muqdisho, isla markaasina ay xaqiijiyeen qubuuraha Barakaad tusaale ahaan aan lagu aasin wax ka badan 10 qofood ka badan 5 maalmood ee lasoo dhaafay. Hadalka Dr. Fujane aanu xaqiiq iyo baaris dhab ah ahayn, ayuu yiri. Cabdirasaaq Axmed Yuusuf, maamulaha wasaaradda caafimaadka u qaabilsan cudurka caabuqa 19, ayaa intaasi ku daray in wasaaradda ay wacday eheladii dadkii ka geeriyooday maalmihii tagay, isla markaasina lagu ogaaday in dadkaasi aanayn u dhiman xanuuna u dhow calaamadaha cudurka caabuqa ee u dhinteen siyaabo kale, ayaa layidhi. Si kastaba ahaatee, wasaaradda caafimaadka ayaa gebi ahaanba beenisay iyo dhakhtarkaasi u qaabilsan cudurka caabuqa 19 warbixinada sheegaya ama baraha bulshada lagu wareejinaya oo layidhi xamar waxaa ku dhimatay 63 qof oo cudurka caabuqa u dhimatay, isla markaasina hal meel lagu duugo, taas ayaa been noqotay. Dhinaca kale, bixinta baasaboorka Soomaaliya oo hakad la geliyey iyo sababta ka dambeysay arrintani oo lasoo faagay, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay
ayaa shaacisay si ku meel gaar ee loo hakiyay bixinta baasaboorka, codsiga baasaboorka iyada oo laga duulayo taxadarka laga muujinayo fidinta ama faafinta cudurka caabuqa 19 ee caalamka uu dhan uu dagaal kula jiro, isla markaasina wadamada qaarkood uu gebi ahaanba burburiyey. agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed aadan koofi ayaa sheegay in la hakiyey qabashada codsiga baasaboorka ilaa wargelin dambe ama lasoo wargeliyo dadka ee saameynta fayruska caabuqa 19 awgeed, isla markaasina laga cabsi qabo in magaalada muqdisho oo si weyn ugu faafo. tallaabadani ayaa qayb ka ah dadaalada la xiriira ka hortagga fidinta caabuqa 19 oo ay waddo dowladda soomaaliya iyadoo ay jiraan wacyigelin joogta ah oo ay hay-adaha dowladda soomaaliya u sameynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed. cudurka caabuqa 19 ayaa saameyn dhan kasta ah oo ku yeeshay nolosha bulshada caalamka, iyadoo ay barbar socdaan dadaallo dowladdu ay ku yareynayso kororka waxyeelada cudurka caabuqa 19 oo muddo kooban gudaheeda ku faafay adduunka oo idil haba ugu badnaaday dalkaasi Mareykanka, oo iminka sii socdo 350,000 in ka badan oo dadah ayuu ku dhacay. sikastaba ahaatee, cudurkani caabuq ayaa ilaa iminka wax daawo ah loo soo saarin, maadaama adduunka oo dhan uu la yaaban yahay, isla markaasina daawada ay qaadan karta ayaa la leeyahay 1 sano in ka badan kadib ayaa tallaalkiisa la heli karaa. sikastaba ahaatee, cudurkani ayaa iminka dalkayna hooyo ee Soomaaliya aad ugu yar, islamarkaasina dadkii Soomaaliland laga helay karantiilan yihiin, dadka Muqdisho lagu hayo iyo xarunta xalana ay karantiilan yihiin. sikastaba ahaatee, dadka Soomaaliya ayaa aad loogu digayaa ama wacyigelin la siinayaa inay ka fogaadaan meel kasta oo kaga imaan karo cudurkani caabuqa 19 oo adduunkii khatinka taagan.